sida aad u beddesheen wejigii ay magaalada lahayd caasimaddaah maalintaa timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore waxaad ka dhigteen magaalo caasimadah oo la mid a caasimadaha adduunka oo nabadah ayaad ka dhigteen bilaashkuma imaan waxay ku timid diiggiina ay ku timid geesinimadiina ay ku timid dadaalkiina habeen iyo maalin ay ku timid marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka soomaaliyeed dowladda madaxda iyo shacabka way idiin qirsa yihiin arrintaas askari kasta oo ka tirsan askartan intii shahiiday iyo inta nool waxay noo leeyihiin sumad gaarah maxaa jira waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen hadafkii loo soo tababaray hadafkay qoriga u qaateen hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen geesiyaal baa tihiin waad mahadsantihiin bsmilaahi wakafa salaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwoyin adduunyada meel walbo a ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintasotd oo waqtiyadan oo kale hawada aada iska heshaan waxaan ka hadlaynaa dabka magaalada muqdisho hadda kacay oo ilaa i hadda la damin la-yahay suuqaasi gubanaya ayaa ciwaan inoo ah laakiin codka aad dhagaysateen laxan baan saari doonaa waa ra-isal wasaare xamse cabdi barre oo xerada hiil weyne ciidamada booqasho maanta ku tegay dabka ayaa horeeya magaalada muqdisho suuqa xamar weyne dab ayaa ka kacay sidaad arata sidaad arkaysaan dhammaantiini dabkaasi wuxuu ka kacay kaalin shidaal iyo meesha bacaadlaha loo yaqaano ilaa iyo haddana lama deminin saacad ka badan buu socdaa dabkaasi dabkaasi waxaa ka dambeeyey damuljadiid waayahan suuqaasi way ku warwareegeen lacagay weydiiyeen dadka baad baa la weydiiyey kaamirooyin bay sheegeen in shacabka ay ku xidraan xamar jajab iyo dhulkaasi qof walba inuu kaamirad ku xidro kaamiraddana ma arkayse damul qushaash ay la soconayso dadkii baadna waa laga qaaday cashuurna waa laga qaaday iyagoo intaasi qaadi la ayaa waxaa loogu daray waxaa lagu yiri kamaradna waa inaa ku xidhaan aa ku xidhaane annagaa idin kantaroolayna kabi kabi haddaad samaynaysaan adigii naagtaada annagaa idin ilaalinayna haddaan nahay alqushaash damuljadiid qofka gurigaaga hormaraaya annagaa ku eegayna adda ma fahmaysaa ninbaa wuxuu leeyay ismaacil layidhahdo ka daray beentii caaw xamarweyne suuqa inuu gubtay ma beenba soomaalida ben ben been waa wow, ku tusaya shaqadayda waayo ma ahan inaan adiga macnihii kula waastaynayo laakiin amarka ayaa sida ah waxaan ku qasbanahay in aan macnihi isha kuu saaro waxaad idhihi rabtaa macallinka logay photoshopa ku samaysa gubanay so, maahan miya kan xamar weyne ma ahan miyaa kan n beentii ugu darnayduu ley suuqiina wuu gubanayaa kaasuu rabaa inuu inkiro marka waay walaalayaal suuqaasi waa la gubay damul jadiidaa gubtay waxayna u gubeen dadka in ay masaakiin ka dhigaan gacmaha loo hoorsado wax walbana iyaga ay soo degsadaan saf loo galo dukaamadooda sida masaarida roodhida masar safaad u gele adoo lacagtaada ku gadanaayo soomaaliya hadda markaad rabtid inaad rootii ibsatid saf maad u gashaa waa maya dadka waxaal rabaa in cabiidiin laga dhigo annagu ilaahay addoommadiisaan nahay laakiin addoomo addoommo kaloo futa ku xaaraan ma nihin uma sujuudayn annaga banii aadam sidaasay la doonayaan dadka inay mashquuliyaan ay tuugsadaan iyagoo lacagtooda wata maciishadan ay ku qaaliyayaan waa dadka cambe ka keenay dibadda noo keen anaga laba dollar halkii xaba yiri waa dadka mus soomaaliya oo mos soo dhoofiyey wa gata lg yiri mska la keenay marka macnihii dadkan waa dad ummadda soomaaliyeed in ay gumeeyaan loosoo diray wax kaloo aan ku tilmaamo ma saas hadda nolol laguma sameeyo marka suuqa saasaa loo gubay waxaana cajiib ah biyihiyaa lala yaabanaa suuqii xamarweyne meesha hadda gubanaysaa toban tallaabe ay u jirtaa xaruntii gobolka banaadir oo dhan looga talinayo baabuur socdo ma aragta gurmad dawladeed ma aragta cashuur soo doontayaa dhahaa iyadoon loo yeerhan way ku dul taagan yihiin keen lacagta nus dollar bay kuu dilayaan yayda damulqushaash nus dollar kama badbaadaysid haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaa idhaha nus dollar baa loo dilaa dadka magaalada muqdisho qabiilkay doonaan ha noqdaan nus dollar dowladda damul jadiid dowladdii farmaajo nus dollar laysuma dili jirin ilaahay baa naleh hadda ma fahmaysaa nus dolar xarunta gobolka banaadir way u dhowdah meesha hadda macnihi dabka uu ka baxayo waxaad iisoo sheegtaa maamulkii gobolka banaadir iyo dowladda xasan sheekh maxamuud gurmad iyagoo u fidinaaya dabkaasi ma aragteen walaalayaal maxaa intaa sii dheer suuqa hadda saacaddan uu gubanayo bakhaaro ayaa la jabsaday ma rumaysanee yaa jabsanaya damul jadiid marka iyagaa huriyay soo ma jeedin ollready way ku bilaabeen wixii ceel gaabta joogay ee damal jadiid ma arkayse marna tuutaha qaata marna iyaga laqa la qaraabta ciyaal weeradii hore kulli بللقا كسعت والله ولا بالقيسر أي ويسان بينكم ما ارانا هاي مساكين ولا سلام الله وضد كان آخره حقيقة جدا نان حولها أنا أدق أدب بالقيسر أي سيد قد كم مياه لو امي ترمى أحد أي سيد مياه حساب مجرد تمياء هذا ما فهم ولا ليال بللقا كسعت هذا سيد ضد كان إن هرلا عفيا أكله وحربتين أركا قاطع dhaxa booba in la dhahay oo kale waxay ku leeyihin waa tukanaynaa waa weysaysanaynaa waa addimaynaa quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu baan leenahay salaada dadka waa kaga horreynaa war dadkaan sdadkan xaggey u socdaan aakiro inay soo dhaafeen oo jannada iyo naar la kale xugmiyey ayaad moodaa ilaahay waxaan baryaayaa inuusan xaaraan afkayga aanu gelin ha الله يو حارانا كان مجدلني يا رب الع... يا رب العرش العظيم وحو هناك سماهن حاران تان يا اقره هرتيت الدنيا يدان اياد كل باطون ايسا اذي قاب نفسي حنونو دي كر. والله حس المالي بقول كن او دولار او حاران اه بقول دولار او حلالة وحلو قادي وا انت حاران تحنطي او دن وكا neefaa qabatay dhiig kar dhiiggaa laga shuba dhiiggaa fariistay hadda ma fahmaysaa qaliimo is-daba joogay galaan rafaad waay marka ilaahay waxaan baryaynaa inuu horta xalaasha nagu arsiqo ilaahw dhididkeena noo macee yaa rabul carshuul cadiim wallaahi billaahi tallaahia ha ma jeeranina dadka xaaraanta cuna malaayiin dollar hadday haystaan nolosha maanta aan ku jiro deganaanshaha wallaahi o bilaahi o tallah dad badan kuma jiraan oo xaaraanta cuna maxaa iga hadlaysan toban saacadoodaan soo dhididayaa xalaal salaadaydana waa ilaashanayaa wax la heli kara maaha marka waxaan rabaa inaan sheego bililiqaa ka socota suuqii dawladaa ka jirtaa layidhi waxaa la yaableh marka hadalkii raiisal wasaare xamsi cabdi bare xasan hadli maayo isagu xamsy hadda wuxuu kuu sheegay maanta filmaantii hindiga daramander oo kale u soo jilay hiil weynay tageen roobkii oo daay yani roobka laysu dhigaa camal dhiiqadaa la gelaa yani masuul ayaa la yska dhigayaa sheekadii sinidol oo kale hindi wax ka been badan ma le filmaantiisi hal qof ayaa soddon qof garaacay weligaamaart adig wax ma iiga sheegi kartaa maalin an film fiirsanay soomaaliyaan jooge ninaa wuxuu u imaanayaa tiam dhan oo meel fadhiyo feelo waaweyn mah saddx ay afar shay ah wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay surag u dhahano markaasaa soddonka qof waxay leeyihin w my ai taliymay hal mar ku bilaab ama bsoddon qofood al qofa garaacay gacantana ma qaloocanayso shakaalna la gelin maayo sida madaxweynehena tiisi oo kale bal adi wax ka dhe hindi marka filinkii igu layaabka badnaase wuxuu ahaa filina soo baxa layidi goor kamiisa isuolkan ka nasanayn meela wa nalogu shiday marka filinkan uu soo baxay katar musi katara la shiday musi su u socday markii damba ninaaba bariiqsadayba hal mar uu fariistay wuxuu yihi mataqaanaa baaraanaade intuu cirka fiiriyey afka kor u taagay isagoo dhulka baaraanaade hoo baara iyo kuwa badan oo aan islaha wax fiicanay soo wadaan hoyayaya hoyaya war iga wadandha waaa waxla fiirsada maani akuku ma gaaraan marshaalo ma gaaran war iga wadaandhanio meeshaan ma joogi kare tarashna ma gaaraan marka isku soo wada duub baraanaade annagoo yaaban macallin ba baqara annagoo la yaaban qaato bilaah yaa noo yimaaday ra-ysal wasaare daramandar waa taqaanaan xassan cali khayraan la yaabanay ciidamada tuutaha brisku la cuna iyadoo laleeyy hadda ma fahmaysaa ayaan la yaabanay hadda waxaa noo yimaaday nin ay dhahaan ra'ysal wasaare xamse cabdi barre و عن ادي وبر يخسر بي. ما قال لي بيب نص دولار على لود هذا ما فهمي ساع. انتو تجي وين كلها روب كود داي. عا وجو امني ابدا. الدنيا يدحم مخدش وعيوري. برادي caasimadda ugu amniga badan muqdisho waa caasimadaa ugu amniga badan soomaaliyaw ma rumaysan tahay taas xamse cabdi bare saasuu yiri waa dhegaysatay ani anaa qoslay hadalkiis maxna dadkaan indh adeeg way soo dhameeyeen waayahay caasimaddii ugu amniga badnayd naw xamarweynaa gubanaysa suuqiyaa gubanaya awey ra-iisal wasaarihii hadda dhow noo qudbadaynayo caasimadda ugu amniga badan waa kii bariiqsaday baaraanaade oo baarar sidaas waa marka mas-uuliyiintii waxay u dhammaadeen mid saddex boqoloo kun oo dollar marka la siiyo farxaaya masiirka dalka oo dhan godgelinayo lix boqol oo kun oo dollar marka loo ballan qaadana dhuuso ka fakanaysaa farxad daraaddeed ko الرئيس الوزراء يسونا معنيه مقدشة أو أمني قبضنا صا الدنيا كله وفيل استيت الدنيا حلوية كان ماشى أو قط عس مدى أو قط ترتب بضنا عالمك مقدشة هو إيه كم يطلع هي ماشى أو مسق ماسق بضنا الدنيا حمر واي هذا ما فهمه يسأل مركب واحد قلنا ماتين مت جعشة كالم دبضنا لقى صوت دبي هذا ما فهمه يسأل iyo mid dhuuso ka fakanaysa marka lacag loo ballan qaado iyo mid ma arkayse macnihi bohosha iyo macnihi dhiiqada iyo mis dollarka la isu dilayo way ugu amni badantaha ku dhahaay bes wax kala maba jiraba meesha wa kaloo waxma ma haynaba meesha ha marka adi isu geye gacansha kaalan iyo dhuuso iyo hadalkii xamse cabdi barre marka isku sawda duub warikow sembr warikow wriko elways waricow wax aan ku tilmaana ma naqaan maalin suu u joogo dhadhhhhhha xamaas maalin suu u joogo siyaad bara a a dhalu ahaauu ku leeyay wuxuu qabtay maa wuxuu noo h kaasi cadow ahaa suu u joogo dawladdii lixdankii waa tii isaga soomaaliyaysay waay ogaadeen looma ogolayn dalka dhi dhidhidhi wax nooma qaban fanaaniinta ka haystay dawladii madaydii dalma dhisa yaa waraaba lay haytay tii ma arkaysa daakhiliga marka saa awgeed waa kaa dhiiqadii ka hadli maayaan cashuuray rabaan ma aragtay biyaha dhexdooda iyagoo ee bastoolad ugu haysta maskiin gaari dameer wata keen cashuurta haddii kale bastoolada ayaa lagu liq siinaya xabad bulketiya galaas baasta ku liq dhakhtar kuusoo qoray oo kale war dadkii iyagaa biyaha ku dhex jira guryihii biyaha qaaday kaneeca ka dhalanaysa beerihii biyaa qaaday iyagaa gargaar u baahan ilaahay baa gargaarle baskoolad ayaa laleeyahay k iiw liq damuljadiid liq nidaamkeeda liq keen lacagta ha noolaanin dhimo maxaa u nooshahay war dadkan inay nool yihiin dadaaba ka xanuunsanaayaba ummaddaan umad lasoo diray waay waana dembi annaga aan galnay haddaan nahay ummadda soomaaliyeed marka isku soo wada duub mid kale oo la yaableh haddana dhagayso taliyihii booliiska soomaaliya ninkii abascuol muxuu sameeyey isagana amisom utagay maanta وحال يري وحال قدون سينا يا ايه ماركي سي دولة تليها بلايسك صوماليا معنيها ألاب أفر كرتون ايا لقدون سي إذا عدو لكن وحال يابلي لي أفر هل لقدون سي أفر كرتون محا كجري متى أنا وحا جري, جري أفر تكرتون أول قدون سينا يو كجري waraaq afor ah weligaa ma maqansha some someone all the time busy and doing nothing at all maxana lahwal meesha is dhigta firi printer kuma jiro qalin kuma jiro hadda ma fahmaysaa yacni qalab kale kuma jiro afor ma taqaana warqada cad cadka afort afor warqadaha cad cadka soo ma taqanid afar cartoon oo afor ku jiraa la siiyey maxaa dawladdii farmaajo xajaar maxaa loo siin waayay qof walba siduu iska dhiga waayo yani dawladda farmaajo intaad u yeeratid ma afar cartoon oo arfor ah intaad siisid ma idaaxad soo istaage qab bay lahayd kuwaanna waa laga arkay hee yagaaba sujuudaaye dhuusadaa ka fakanaysabe ha marka taliyihii dhamaan ee booliiska federaalka soomaaliyeed afar cartoon oo afor ah ayaa la siiyy oo macnihi dawladda soomaaliya ay siiyeen amisom adi wax ka dheh idaacadda waad ka arki doontaan haddaysan ka saarin haye dadkaasi xaggey noo wadaan madaxweynahoodi aaba macnihi cararaaye raalli ahaada a raalli ahaada jannada julub julub waad gelaysaan haye madaxweynihii isagoo dhaawacan shakaalan hadda ma fahmaysaa marka waa la arkay he waxay yihiin male waxay yihiin male waxay ku tura yihiin male taasaa kaliftay marka in uu yirahdo ugaali baan wax idin ka sii karna madaxweynaha museheni uganda wax kale idinma hayno maxaa utuogsataan idinka horta maxaa u tuogsataan mar qadar ma wax arabtaan dalkiin inaad ku difaacdaan qatar mar wax naga dhiib inaad dhahdaan mar ma arkayse sacuudi arabia mas irs mar inaad dhahdaan ma arkayse macnihi turky idinka turks maad ku jirtaan gurigiini inaa ilaalsataan maa laydinku biilayaa gurigaaga inaad difaacatid ilmahaaga iyo akaashanaysaauu yiri ina ugaalaya wax kaasii karaa wawaa kaasi laki wax kale kumahayo waad ujeedeen hadda ma fahmaysaa lakin farmaajo meesha isma dhigin soo ma marka walaalayaal horta ma arkayse afar cartoon oo arfor ah ayaa la siiyey marka afar cartoon oo arfor meqay joogaan magaalada muqdisho labo boqol oo dollar maba dhame afar cartoon oo aror labo boqolo dolar k laba boqoloo dolar adbad cartoonki conto doolar kama badna laba carton waa boqol afar cartoon waa labo boqol oo dolar labo boqoloo dollar ka waran taliya dhan oo balays federaal soomaaliyeed inta meel la soo istaajiyey mediyaha la isugu yaaray ma arkayse manehi amisom oo macnihi guddoonsiisay dawladda soomaaliya afar cartoon kartoomadiyaa la furay arfora ku jira adii ma qaadan lahayd ado war anigaasi hadda afar carton anoo shacaba haddii dawlad oo dhan ay u yeerto afar kanton l kartoona lagu siina kamarooyinka stag ma yeeleen anoo shacba ma maxay ii sheegay afar carton laba boqol oo doolar hadda ma fahmaysaa finita la musica marka walaalayaal xaaladda waa taas waxaan rabaa marka puntland inaan u noqdo puntland xassan sheekh maxamuudaa galay laakin dhiig badan inuu daadan doono waan u maleyaa sir baan dhiibayaa hadda oo gaaban habeen ilaahay keeno yaa ama habeen dhaaf aan u malaynaa gara cad waxaa laga soo dejinayaa meel u dhow ma arkayse dooman ciidamo iyo hub ah ma shabaaba ma dawladda laakin waa lagu wadaa puntland gara cadda nafsadeeda laga dejinaya waa ku celinaa meel u dhow aan dhahay maogta waa kugu celinaa gara cadda nafsadeeda ya oo xasan sheekh maxamuud mmarkii xariga laga jaraayo igu dar dhehay way xalay garow waad aragteen soo ma ciidamo lugeyna ayaa galay waa caasimadii puntland doorasho qof iyo cod ma jirtaay dheheen mise been baan sheegaynaa hadalkii marka xasan sheekh maxamuud uu dhahayay labaatan iyo afar sano wixii la dhisayay labaatan iyo afar maalmood ayaan ku burburinaynaa ma soo baxay mise ma soo bixin yacni shaqo uu qabtay meesha ma tiilay mise ma jirin waa kaa shaqadii uu qabanahy hadda way muuqmuuqataa soo maan ko hadda ka hor waxaan idiin sheegay puntland waa lagu mashuulsanyay waa lagu maqan yahy fiqi iyo xasan sheekh maxamuud mar bay heshiis ku galeen in gelinsoor ciidamado dhan laysugu geeyo si puntland loogu dhufto laasacaanoodna looga mashquuliyo oo hadalka geello uu fulo saasaan life ka sheegay qaar waxay gu dhaheen beenaa sheegaysaa waxaa rabtid waa soo cabtaa qaaraa waxay gu dhaheen wal ciyaadu billah ma cabbo mana majeeranaayo dad cabbaana balwadleh qof walba horta balwad wuu leeya lakin balwadda way kala tahay kitaabka hadii balwaddaada ay noqoto iyo salaada wa fiicanta laakin balwaddan man maanka doorinysa maandooriyaan u aqaana qof kaleh hala saaxiibin waxa ku darsanin anaaba taaganba ilaahay baan ka magan galnay ma soo cabbine waxa taagan aan ku sheega aniga puntland waxaan ku dhahay way foolan doontaa taqriiban sideed bilood iyad somaliland sida aan sheegay waxaad moodaa ilaahay inuu ka dhabaynayo oo hadda waad ujeedaa maba laysu qarinayoba hubkii banaanka lala soo baxay waa lagu dagaalama baalaleeyahay marka saa awdeed walaalayaal horta ma arkayse puntland ha ogaadaan dadka degan in garacad xassan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisu ae ciidamo iyo hub ay kasoo dejiyaan meesha ay geeyaan maogi anig garacaddana ganacsato reer puntlanda ku jirtaa layidhi iyo soomaali oo dhan laakiin nimanka garacad joogaa qaarkood siciid cabdullahi deni mucaarad bay ku yihiin anaa kuu qiraay taas marka shaqo culus baa socota rag waxaa jira majeerteen udhashay majeerteenkuu kala baday niman maxamuud saleebaan u dhashay baa jira oo ma arkayse macnehi xasan sheekh maxamuud ay wada shaqaystaan hadda ka horna waa ku sha lakin hebel heel hebe inaan ku dhaal ma u baahni laakiin kuwa aan hebel hebel aan dhahnay ama aad taqaanaan kuwa aan ahayn baa jira hadda ma fahmaysaa waxaan dhigi karaa dadka nadiifka ah waxaa weeye reer barig wy barigu waa mutut various multinational qabiilo kala duwan bay isugu jiraan oo ma arkayse majeerteen leh majeerteen aan ahayn dad badan baa degan marka laakiin nimanka bariga la yidhahdo waa niman aad u daacada waa niman ma arkayse saxan waay dadkaasi oo dowladnimona doonay laakiin meeshaan labada gobol mudug way roontahay baa la dhahaa daniyay taageersantaa iyaga xataa waa lagu jiraa because dekedda waxay ku taallaa gobolka mudug somal waay ayaan dhaweyd waxaa loo baxsaday puntland axmed cabdi kaariyo qoor qoor isagaasaa waabiyey isagaa dhisay ciidamo labada gobol ah in aan la islaynin sagaashan iyo kowdii dagaalkii xadkii xawaaraha oo kale in aan loo noqonin in ma arkayse hawii daarood aan dagaalamin war dadka iyo dadka in aan la daarin nabad inay ku joogaan ciidamadii uu sameeyey iyo saraakiishii xataa waa lala dagaalamay markii kaariya qorqor la dili waayay waa tii ma arkayse manihi corneyl cabdinaasir nimay dhahaan oo labada aag puntland iyoiyo galmudug uqaabilsanaa ciddii waxdishoba labada dhinac macnihi ka shaqayn jiray ina iska kaashadaan waa tii dhabarka laga toogtay dagaal gala al-shabaab inta la yidhi aaggaasi gaaday iyo shabeelow waad ogtihiin marka waryaanan kugu daalin waxaan idiin sheegaynaa meesha la yiraahdo mudug aaggaasi garacad xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisu ciidamoy ka dejiyaan hubbay ka dejiyaan puntland baana macnihi loo wadaa ciidankaasi iyo hubkaasi meesha ay galcayaan ma garanayo ayaan dhaweyd kaarii qoor qoor ayaa qorshihii fiqi iyo sifashiliyey oo ciidamadii joogay galisrliadinkugu sheegay gadaal usoo noqdxasan markuu tagayay meeshala dhuusamareeb laba walxaad buu utagay ag wukusheegay shabaab baan la dagaalama been bay ahayd wuxuu u tagay maamulka galmudug inuu burburiyo maamulka galmudug marka la burburiyana puntland in la weeraro yani galmudug waxa u arkay kaariyo qor qoor in uu caqabad ku yahay weerarka lagu qaadayo puntland untland hadii la weeraro garowena laasaaanood markaasi cid laysoo faiisan dadaalko dhan intaaabailaa adanasililada wa isku xihantaa marka war iyo gabagabo waxaan u sheegi lahaa reer puntland horta puntland xabad muhurto waay ma jecli inaan sidaas dhaho laakiin hadde ma ogtahay maamulka allah wata laakin wixii yaallo waa inaa wax ku qaybsataa nimankan waa lasoo shaqeeleeyey waaban maayaan ilaa iyo afka lagu dhufto ama ay adkaadaan ne emri gari laba qof kama wada qosliso haddii laba dhagax laysku dhufto midaa jaba siciid cabdullaahi denina nin loo digdigleeye maaha baanu ahayn wallaahi nin loo digdigleeye isagana wuu isdiyaariyey imaaraadka la sheegayana macnihii ballanqaad rasmigu ka helay way heshiis bay wada galeen xassan sheekh maxamuudna waaban maayuu yihi jeeroo puntland aan burburiyo anigu soomaaliya ma qabsan karo puntland maalinta aan burburiyo markaasi kadib mylandna waa burburin karaa laakiin labadan culayska wata ya puntland iyo maarkayse mayland haddii aan la burburinin horta markii hore waxay isku dayeen inay burburiyaan baydhabo iyo galmudug oo qoorqoor jooga way iskaashadeen tabalaa loo waayey sow ma ahan haa laakiin labada ugu culus waa labadaana layidhi waayo labada raba in ma arkayse man qofi cod la geliyo dalka yaa manihi xasan shee qofi codkii uu diidanaa yaa xarigga ka jaray goladeygan ayaa dhisaaya waa puntland iyo mayland lafta gareen iyo deni labadan sidee loo siibaa waaaabbihii federali hooyadi federaal horta dhuusamareeb sidaasaa loo tegay weerarka puntland ama daarood iyo ma arkayse in axmed cabdi kaariyo qoor qoor oo laga urinaayo maxamed cabdilaahi farmaajo meesha laga siibo laakiin adinka xasan sheekh maxamuud wuxuu idiin sheegay shabaabba argagixisaan la dagaalamaa nin shabaab ah ku dhahaayo shabaab baan la dagaalamayaa sow kama dhigna nin waalan intuu kuu yimaado uo ku yiraahdo niyow aan ku waale aan ku waale haye dheh haye haddaad tiraadi ma adigaa waalan mise isagaa waalan thiaqeston marka saa awgeed adaa waalan xasan sheekh maxamuud إخوان المسلمين الاتحاد هو السقا حمر ضد وكرباش باش جري سمة جامعات أنت لا بدل مصط مطفيس ما ذكر معنيه دم القديم يدم الجديد أنت يسنك الجبين. عرور تقرح يده وحلو جبر جري دار تاسى أو دار عاشور عشور يبرف جبيه حسن شيخ محمد القمر نسيني يده واع إسبارة قاضي عربها صومال جشطي طربورا صومال جشطي هذا ما فهم يسمى مصر صومال جشطي kuwii wax qarxinayey ayaa soo maalgashaday nimankii diracyada waaweynaa hada mafamysa salaadana aan tukan baksan mayno kamiiska rasuulku wuxuu yii labiska amiiskaan ugu jecelahay laakiin anigu somaaliya markaan joogay anagu waxaan aaminsanay qof walboo amiis wato inuu shiik yahay laga ducystoaga bamaalintii t v uu soo baxay oo adduunka social media u noqday nin qamiis wato oo niikinay markaan arkay markaasaan yaabay oo amiskimasaana loo bedelaya

waa la ixtiraami jiray meel baa la fariisin jiray waa laga dambayn jiray maogtahay diinta laakiin waa markii ugu horeysay nin khamiis wato oo niikinaaya markaan arkay waa yaabay haddana waxaa noogu soo darsoomay nin gaalkacyo fadhiyo habar gidiro oo dhahay nebi baan ahay owsaanta laqada la ii qaadayana wiilal iyo gabdho ayaa ii niikinaayay heestana waxaa weeye yah gabdhihii niikinaayey nabigooda ammaanaayey weligiin ma aragtaan waxaas koo gaalkacayo yimaadeen gabdhihii niikinaayey nabigooda ma nabi maxamed baan niika lagu ammaanaa ilaahay baan idinku dhaarinay marka aduunyada gabagabay ku dhowdahay walaalayaal horta ma arkayse puntland digniin way qabaan laakin siciid cabdullaahi deni baan loo degdegin meeshaasi xaana laga cabbi maayo deni nin adag waa ninkaan musbaar lamberdiyeejuu gedi jiray looxaan oo gedi jiray wallaahi sida musbaarka lambardiyaja looxa darbiga loogu kawiyo alwaaxa layaduura lahaa sidaasuu idin kawin doona meeshaas waa idin dhisantaiska burburiama danabaan ku biirnay dhaha ama danwadaagaan ku biirnay dhaha dantiina idinkaa yaqaana reer daaroodo untlad laakiin waxaan idin sheegaynaa in la ydinku soo maqan yahay shaqana laydinka hayo aaad shaqa adagaa socota أنا وكل العلاية يا بكسر حن إنفساس كرينا يا وحد حيا ها وحال يري ذلك تركيا جبر أيا كشويت له جدلي سومالية ده ده صعد يدا نصعتة وحوي <applause> كش كشويت له جدلي <سكودلي. تصفيق> والله يقصل نمان وقصل كش كشويت بول, بول هذا ما فهم إذا شيء ماتي كشويته أيه لس بانت دلاليا باهنا بق لسكت ده أمد هذا حصل شيخ محمود يهاي وحول بوها كفي لا كرتاه أمد داس هذا ما فهم إذا أمد إنا نهاي ما وينهني هني أيه حصل شيخ محمود إلهي كنك حصل كاب كاب ولا ليال حلوان إدريس عبد الأختر oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamanka federaalk soomaaliyeed sawir buu soo qaatay wuxuu yihi sawirka la wareejinayo gabadha turkiya lagu dalayla leeyahay gabadhaasi ma arkayse anigaa abtig u ah war gabadhaasi kanaday ku nooshahay way nabad qabtaa sawirka la wareejinayo ma ahan buu yirhi gabadhaasi aan abtiga u ahay gabadha la dilay ee gabadha la dilay sawirkeeda raadiya dabcan waxaan u malaynaya muuqaalena waa lasoo dhigay horta aniga ma arkaysa intaasaan arkay idris cabdi dhakhtar oo sidaa dhahaaya gabadha la wareejinayo reedhe anaa abti u ah gabar la dilay ma ahan kanaday ku nooshahay sidaasuu yiri xildhibaankii hore ee dowladda federaalk soomaaliyeed una dhashay digle iyo mirivle qowmiyadda myland oo aan rajaynayo inaad aad u garanaysaan wy gabadhan la dilay anuu qabiilkeeda ma ogi ninka dilay qabiilkiisa ma ogi waa la ogaan doonaa laakin idinku haddaa taqaanaa soo qura dhacdadaan say u dhacda marka say ku dhici kartaa dhacdadan waxay ku dhacday baa layidhi sida lasoo wariyay wiilkan iyo gabadha hadday isguursadeen way ba isku cusbaayeen ba way isku cusbaayeen sidai la sheegay gabadhan iyo wiilka ingriiskay ka yimaadeen somaali ingriis dadka ingriiska deganaa waa soomaalida meel walbay degan tah waaya waxaa la yidhi marka turki bay yimaadeen dalxiis bay u yimaadeen kashawito geliyey kashawit kashawito kashawito way murmeen baa la yidhi musqul iyadoo ku jirta iyo isagoo ma arkayse macnahi guriga fadhiya meesha hoteelka ay murmeen marka horta rasuulkeena soo nama dhihin calayhi salaatu wasalaam yacni musqulaha ha ku hadlina cuntada markaa cunaysaan hadlina ku saliya rasuulka diinta waxay naga reebto oo dhan annaga danteenaa ku jirta waxay noo fasaxdana danteenaa ku jirta yacni musqusha markaa galaysid ducaysaa lagu yiri hadaadan wax kale kari karin xataa bismillah iska dhig shaydaanka iska naar hadaadan xataa wax kale aadan dhigi karin ilaahw manhi jinka mani shaydaanka hadaadan naari karin si kale bisinka xataa qabso

iblaysu jooga cuntada markaa cunaysi bisin qabsaa lagu yiri galmo markaa sameynaysi bisink qabsaa lagu yidr bcase haddii kale waa lagula cunaa cuntada haddii kale ma arkeysa islanta waa lagula man habeynaya kabiab marka si kasto ay ahaataba horta ma arkaysa man masquul iyadoo lagu jiro maxaa loo murmayaa mise horumar baa la gaaray wayaan horumar la gaaray miya masquul in lagu murmo waxaan arkay dad telefon masuul la galayo telefoonka si u hadlaayo masqushu la galaa uu soo xaari uusoo kaadin talefoon ku hadlaa ama maarkas wab u dhagaysan alad way diinteenna nama farin sidaas marka dhibaatada iyo dharbaaxada iyo dubaha meeshuu nooga dhacaayo horta inaan ogaano muhiim way waaaloo soo dejiyey sidaan u noolaan lahayn annaga danteenna ay ka talisaa ilaahay toddobaatan jeer inka badan sida hooyadeen i aabaheen ay noo jecelyihiin ayuu noo jecelyahay annagaa caasiya danteenna ilaahay naarna lama rabo cadaabna lama rabo khasaarana lama rabo isagaa na abuurtay anagoo jiri buu na jirsiistay marka saa awgeed waxna ma siino ma biilno laakiin anagu na biilaa una tabantaabiyaa man addoomadiisaanahay laakin jidkiiaan garan laana isku soo wada duub waxaa la yidhi musqusha ayay ku murmeen isagana banaankuu jooga iyadana musqusha nimankana way dhib badayihinqaarkood ninki gabadhii oo muskush ku jirta ataa man inta kasoo baxays mala sugi kara myaaa naaga sidoo kalea jira iyaguna ninka int muus ku jira ataa man muran gammmuratirabadanmaidayikasto ahaataba murankaasay u dhimataa layidi gabadha laakin war kalea soo baxay ninkaan marki gabadha dilay waa la qabtay turkida way qabatay turkiya dawlad xoog badan baa ka jirta ilaahay baa xoog leh ma arkayse macnihii meeshuu ka yimaaday ayaa la waraystay dowladda ingiriiska qoraal ay soo saartay waxay tiri baa la yidhi war ninkan annagu xabsi buu noogu jiray mentalsix maskaxduu ka xanuunsanaa dadka daroogada saa'idka macna ugu waashay buu ahaa reerkiisaa noo yimaaday iyagaa naga damintay waxay nagu dhaheen manihi wiilkeena na sii qur-'aansaara gaysanaynaa annagaana manihi damiin ah ninkan meelaa <laughs> lagu rabadaynaye waa lasoo daminta ala yii damiintii marka lasoo damintay reerkiisi ay soo daminteen qur-aansaar ay geeyeen baa la yidhi markaas kadibna gabarbay u dooneen gabar bay u dooneenl yidigabadhii marka caasha ishelay ma ahan baa laleeya sida laleeyahay labadan gabadhan waxa weye wiilkaan reerkiisa u doonay reer ingiriisk aha sida la sheegay wy aniga boqol ki boqolma aqijin kar lakin sidala sheegay doonashadii hadde soomaalidu dhaqan bay leedahay gabdhaha waa las siiyaa ehelnimaa la sku siiyaa lacagaa laysku siiyaa garashaa lasku siiya guurku lmtatn malahan ilaa iyo diinta ma ahan marka iyagoo markaasi man maalmo isqababa waxaa la yidhi macnihii hawaha soo qaataano turkiya marka ninkan balwaddii maa qabatay la garan maayo gabadhii musqusho iyo idow ku jirtu la murmurmay kadibna waxa weye kashawiitu ku dilay bool oo kale dhuujiyay iyadoo dhan lafeed marka dowladdii turkiga macnihii waxaa laga dalbaday oo dawladda ingiriiska ay ka dalbataa layidhi qof kale uma dhiibi karaysaan annaga wiilkan qof baa naga damiintay dadkii naga damiintay haddii dilkaasi u gaystay ayaan macnihii ka rabnaa gabadhana ingiriiskaay ka timid dalkeenna a macnihi ay ku tahay ma arkayse qof degan marka annaga waxaan xisaabtami doonnaa qofkii ninkaan naga damiintay haddaan nahay dowladda ingiriiska ee turkiya ow idinku nagu soo sima haddii dad ehelkiisa ay yimaadaan ay dhahaan noo dhiiba soomaaliya aan gaysanaynaa ama meel kale aan geynaynaa diida horta ciyaarta meeshaasay maraysaa inahaasi markay joogto gabar walba soomaaliyeed oo muuqaalkayga fiirsanaysa iyo waalid walba soomaaliyeed oo muuqaalkayga da daawanayo waxaan uga digayaa haddii wiil uu nebi dh dhala yahay gabaray iska ilaali nin belwaod leh ukun xarig ma qabato aqabto ukunta maaragt xarig maba qabtaba qofkan siduu u labisan yahay uo u dhaldhalaalaayo boqol mar ha tukada haduu rabo hadduu balwad leeyahay maandooriyo ah walaalay naftaada ha ku aaminin wallaahu yarzuqu maa yashaau bikeyri xisaab because balwaddaa waxay ka samaysan tahay for example tusaaleha ugu yaraan kutusayaa because aniga macnihii gabar way ila dhalatay قبر وين الشيء وين لحظة وان دلعي ما فهم إيسا واجرنا يا بالود بالود مد وقولنا وقفك وفهم كلامك وشجع وصير يا سان واحد لينا مانت سجارك ما تقعنا سجارك سجارك ضدك كبير كوع بما سجارك ضدك قبضت مي أو معنيه نفتو ده حتى مركو كسوق لو وادو يكسو معنيه أتكدر يا qofkaasi sigaarka haddii uu waayo muxuu noqonayaa markuu kula shaqeynayo shaqo ha noqoto goob waxbarasho ha noqoto safar ha noqoto meeshay doontoba ama xaafad meesha art isla jooga qofkaan sigaarka waa belwadda meesha ugu yaraan ka soo qaadaynaa sigaarka marka macnihi uusan cabbin qofkan waqhtigi uu cabbi lahaa marka la joogo shaqada haddaa isla shaqeyneysaan ama neertaa ka dareemay marka tusaalaha ugu yar waa intaas haddii balwadda u helo waa farxaan haddii balwadda uusan helin maanta u dambeysay anoo hadda cambanyga hadaaya ka soo baxay shaqada baa niman oo ma arkayse hadda macnihii eritrean inay yiinaan u maleynaya oo cam ku jira baa waxaa loo soo geliyey dharkii oo manihi kuwa wadada xaaqo oo kale maog tahay markaasa waxaa loo dhiibay bir iyo bac si ay qashinka waddooyinka uga ururiyaan waxaa la socda marka qof iswiis ah oo manhi ilaalinay kamaa lagu celin rabaa u iga sooobaxay wuxuu igu yiri niyow sigaar halxabisi ima yaqaano haddaan shaqo kasoo baxay ima aqaano rooba da-ay ima salaamin wuxuu war iga bilaabay niyaw waa shaqaynayo a xabad sigaara isi waxaan ku dhahay ma cabo waana runtay haddee haddaan cabbo waana cabbaayaan dhihi lahaa soo man weligeeyna ma cabbinba ma cabbaan dhahay niyow ninkii wuu xanaaqay wejigiis xanaaqaan ka dareemaya laakiin haddaan siin lahaa wuu isfurfuri lahaa marka sidaas awgeed sigaarka dhow ka soo qaad marka maxaad u malaysaa cokane maxaad u malaysaa ma arkayse manihi marwana maxaad u malaysaa xashiish balwad kale oo xashiish ka daran laakiin annaga aynan ogeyna jira aan caadigeysanay culimada qaarna ay dhaheen waa lagu wardiyaa waa qaadka o d quudul ambiya ay dheheen qaarkood waa quudkii ambiyada mana ahane waa a mn ambiyada ilahwaaasmaun aadka qofkan qaadkawaa unijir marka waxaan aniga khibrad u leyaan sheega mato waxba qarin maayo laakiin ma cuno almost labaatan sano ku dhawaad qaadka marka la gaaro saacaddii aan cuni jiray goosaha ay dhaq dhaqaaqi jiray haddii lacag aanan haynin xataa inaan dayn hadda ma fahmaysaa goosaha ma aragta saacadda tobanka subaxnimo koob iyo tobanka markuu soo dego goosaha waa jir manihi waa dareeme haddii nin intuu soo qaato ku soo ag fariistana uu bilaabo laamo laamo dhash uu ka siiyo min ay fatuuro fiiq tiraahdo nin fayuumaa fadhaa waay weliba miirowga ugu daran waqooyiga koodii qudaaraa lagu sheegaa marka sidaas awgeed yacni dadka qaadka cunaaba ka dareemaye qofka qaadka markuu haysto xataa hadduu gacan adag yahay biilkal macnihi aanu dhiibi jirin islaanta hadday u timaado isagoo fadhiya shaaha iyo qaadka iskorsaaran yihiin dad la fadhiya intaasaan raba hadday tiraahdo maanagaa wax diidna fara yah marka kalena weji cabuus yowman cabuusan waay qam dariiran marka sidaasi awgeed horta dadka balwaddale gabar kasta oo soomaaliyeed daarood ha noqoto dir ha noqoto danwadaag ha noqoto digil awmerifla ha noqoto hawiye ha noqoto nin balwadle hadduu wiil u nabi dhalo yahay ha guursanin iska dhaaf ilaahay wax kaloo ku siinaya si kasta ha u tukado si kasta ha u hagaago iska dhaaf adiga nin balwaodle ma la aamini karo you cannot trust him waa soo arkay he nin balwadle kan ugu runta badan aniga ahaa anigana markaan jaadka cuni jiray qofkaan balameel m uma tagi jirin waqtiga aniga balanta oo ku fiicana hadda ma fahmaysaa inta balwadda le ninka ugu ballanta fiican aan ahaa markii balwadda aan lahaa qaadka marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo qof balwad la iska dhaaf iskuma hubtin wax wa xilli war si con walbuu isbedeli karaa wiilasha soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa lacag ha lahaato basabort halahaato waayahan basaborkaaba balaayo noqday waxay rab noqoto naag balwadle iska dhaaf ille naago balwadlaa jira iyagana maandooriye isticmaala naago balwadle ayaa jira dhibka ugu yar ay kugu samayn karta waxaa weye kan ugu yar waayah haddaysan wax kugu samaynin in ay ku rakaatayso beri ka saa dambana weji male iyadu qofkan balwaday leedahay social mediay soo fadhiisanaysaa تاسع حتى أقول لي ماشي أقول لي ده توع أوكي دم القشاش أكله هذي نكاس يدل يلا كده ليس بكاس بالود يدو ب... بالود يا كعدك نط يدا لكن بالود ده. بالود ودا ودة ودا ودة ودا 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 هذا ما فهم ليس نفط هذا قطري كوجر تاع مركب واحد رباوي ليش الصوماليات إنا أشجعوا جبر بالودلي دل يدبد ماشي دانته بهجوكتي إسكالي وحد مودا دلك إن عن جرين قبل بالود لا إنا يسن جوج وين جوجان يعني. وين جوجان وين دبي إلالي هذيك على سوماهن كشويت على جوجو فرفراي هذيك ما تغنى كشويتو <applause> ها كشويتو كشويتو قف كدوسن بالود هين سكستوا إسمامي كرتان نن هنقدو ناي هنقدو waxa kaloo dhan waa la isku fahmi karaa laakin balwad ma ahano balwadda waa dawlad kala waay maamul kalo waay qodob kaas isaga ah waxa weeye si cad baan uleeyahay balwadda aniga qamri ma cabbin sigaar ma cabbin xashiish ma cabbin laakiin dad xashiish cabbay qamri cabbay kulli waa arkay waana la dhaqmay ma arkayse manihi qaadaa cunay aniga ma arkayse manihi kaasaan aqoontiisa aan leeyahay laakiin qof balwadleh lama aamini karo wuxuu doona ha ahdo marka gabdhaha soomaaliyeed horta qodob kaasi waan u sheegaya wiilkan hadda wuu toosnaan lahaa laakin waxaa la sheegay balwadda balwaddi yaa ab way qabana qofka dhab qabtiin oo kale balwadda hadday qabato wuu ku dilayaa qofkan gabaday tis you have to keep in your mind qodob kaasi isaga ah waa ka gudbeynaa baraha bulshada waxaa aada u soo wareegay hadal uu sheegay sheekh cabdiraxmaan bashiir caalimkii weynaa ee ka soo jeeday jabuuti sheekh cabdiraxmaan bashiir ayaa dhawaaqay wuxuu yidhi xaaskaaga reer waqooyigu gabadhaaday dhahaan laakiin xaaskaagu aada adigu jeceshahay marka aqoor sagaaro ku qabatid oo waxyar aada jucisid markaasay kugu jacayl badan taha yuu yidhi hadalkaasi dad badan uu taabtay hadalkaasi uu soo noq noqday barihii bulshada sheekh cabdiraxmaan bashiir sheekh cabdiraxmaan marka meeshaasi laxan inaan saaraan rabaa horta ninkan waa mufakar waa caalim weyn caalim soomaaliyeed waay xaasna wuu leeyahay caruurna waa uu leeyahay jabuutina waxa weye ma arkayse qaybta diintoo dhan inuu mar haystaan xataa aan u malaynaya manmuxaadrooyin isagoo jabuuti ka jeedinay oo dadka macnihi wacdinaya maadi iyo diinay isku darsaday waa mafaker adiga marka hadalka sibuu u yidhi gacaltooyuu u yiri wuxuu ku yihi xaaskaaga marka aad la kulmaysid oo macnihi aad dhunkanaysid daamanka iyo meela ha ka shuminuu ku yiri wuxuu ku yiri sujuudda meesha xusuusta ku jirtaa ka afuuf kana dhunko de wuxuu ka hadlayo oo wax cilmi ah oo rasuulka uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam annagana brofessoorka ugu sareeya ugu aqoonta badan bani aadamka waa nebi maxamed alayhi salat waslam oo waxyiga ku hadlahay marka yacni isaga xumaan uma dhihin naceyb ma aha laakin waaaa adiga laakin inaa ufahamtid maaha an ada xabsiya a haysa gabdho fara badan qoorsagaaro in lagu dilaan ka baqaa marka gaaha cabdiramaan bashiiraaa ooraae bala hadda kashawiita joogtaae in kadar dhuus <laughs> gabdhihii lagu dilan ka baqaani faarax luga baasto oo ma arkaysa man baadiyaha jooga shiikhiyaaba yihi qoorsagaaro oo awalba legdin looga taag waayay meeshuu imaadaba xoolaha marka la dhaaniyo saaxo wal meel walba legdin ka qab soomaalid dagaal badan tahay ku jiri jiray war gabadhaada waxay ku jeclaanamk war heede qoor sagaarada <laughs> laguu <laughs> sheegayo sheekh cabdiraxmaan uu kuleeyah waa mid gacaltooyo la dheel dheel buu ku leeyahay xaaskaaga war yaa ilaahay yaqaan dheel dheel ma taqaana mararka qaar waa la dheel dheelaa faraka ciyaar waaye ee laakiin qoor sagaaradii yaa a macnihii rag iska dhicin wey ma ahan tii teeni maante miskiintan mgabdh badainlabiwar miskiintan intaa soo qabsadid adoo caana geel ka soo dhargay qababa xasiinin hadda waayahan lama kala yaqaan reer magaalkii reerbadii kuwii geela la jiray caanihii geela kasoo dhargay baa kuwii xamar intay soo libistaan gabdhihi yaryaraa xamar barafka cabbay oo tabar badan aan lahayn reer magaal intwaa las guursadaa qab aroos i dhig saddex shay i dhig intaasa laga fiiriya hadda ma fahmaysaa marka saddex shaygaasi ninkaan hadda reer baadiyo waay saa umalaysid maaha marka sheikiyaa ii fadwooday gabdho fara badan inay ku dhintaan cabsidaasaa haysa ama ugu yaraan koorta ay ka jabaan war sheiki wuxuu ku yiri marka uu kuleeyahay qoor sagaaro ku qabo qoor sagaarada marka aa ku qabatid ayay kugu jacayl badan tahay macnaheedu maan qoorta ka jebi macnaheedu maan ma arkayse manihii ama neefta ku dhejiyo dil macneheedu mahan qoor sagaare oo la dheel dheelo ka wadaa gacan naxariisleh qoor sagaare naxariisleh hadda ma fahmaysaa gacan gacaltooyo qoor sagaare gacaltooyo dheel dheel hadda ma fahmaysaa mararka qaar xataa adiga inay kaa tabar badan tahay oo kale ka dhig iyada qor sagaaraa saasuu ka wada ha ku qabato yani ma arkayse adna tookadaada waa qorsaaaraysee idinkoo wada qoslay laakiin u dhammee dadaa u uh, aadanay manuu sidaas maa sheikaasnah laga dego insha alahu taaala sheekh cabdiramaan bashiir guryaha waa uu dhisaa manhii taarikhdiisa la garanaya jabuuti hablaha doorooyinku u qaban jiray ayaa la og yahay manihi ma wanaag uu sheegaa dadka wuu wacdiyaa ننقل البحة وحفام سنوى وقد ضبعينتي جيبوتي وحا ليري راي مدح وين قيلي وحو ذا قدري ضيح قعمال با وحو ناكسا لكن ضدكي جيبوتي ايا بتاع وحي وحيلين ضيحا نوض ضبعي ضلكي ضيع او ضيع او حافظي ضيع او بلاحظة ضيع horta ma arkaysee dayaxa goormeyn gaarnaa dalkiyaaba lagu dayaxan yahay xaafadiyaa uraaya koronto male nolol male maxaa lagu gaaraa bay dhaheen sheekooyinkaas yacni facebook ay soo dhigeen marka kolley ma arkaysee macnihii adduunyada waxaan ognahay waddan walba markuu dayax iyo waxaasi dirsanayo adduunka horu maray marka hore horta waddanka kaabayaashiisuu ka shaqeeyaa dalka dalka markuu isku filnaansho gaaro ayuu kor aadaa sida caamka ah waddooyinkaay dhisaan dadka dadka noloshooday ka fakeraan caymisyadooda ilaahay baa caymis leh dalka markuu isku filnaansho gaaro dadka ma arkayse manehi baahi aanay u bakhtinaynin eema arkayse caafimaad darre aan jirin oo macnehi xarumodawoyn fara badan cisbitaallo yah goobo waxbarasho of marka aas-aaska marka ay macnehi dhisaan markaas kadib ayay waxay tijaabiyaan experiment in la dirsado dayax-gacmeed in ma arkaysa mana hawada sahmin loo sameeyo badget gooniya markaasay u sameeyaan laakiin jabuuti taan aragnay baa waxay qarash gelisay dayax gacmeed yaa waan socon weynay aan orodna wahy walaalayaal barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa dabkaasi intii ku xoola beeshay إلهي وحمريرنا إنه بدل الخير قبائل السيو لبانا الدوني أقرنا مقال كان مقال حيكور دينا لك على فردوس.